السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سو دوادا ان اد بان سلام يا ولا لها قالقة كو حدا يوتيوب ان ما حربا ان عن سؤال مركزتا سوانا نقطة عن اجوابه طيب وضن با وحي ويدي يعني استاد وحا دب انو وحا يو وحا وغاية دكتب بين سوق وقوك الله انو نكفير سن محيطهاي antidote antidote داودة إنو دقدقاس وجو جنكرنو محيطهاي مالك واحد ربا أيضو تسالين مدن إنان إن اللوو داقولا يقالي إن بوغاق بودانون أخرين شري وكوحي سيهاي واحد اللو يقانو FOMO أما Fear of Missing Out أيا اللو سو قابيا وعبسي هذا كم ده دقدقن لدي شيء جاي واحد كلامها راشكا وحلوه قانوا فومو ولوسو جابي ما ادري fear of missing out قفكو وكبقوا وكبقيا فرصة إني دافتو أوكي وعفرت عبسي سوق أي كم تهاي مرة عبسي ذا كهلا وهالشيء جاي أيام ملاين أيام fear of missing out محاكم ده كله fear of being wrong أيام كم ده عبسي ذا كلام هاي قفكو marka suuqa galo wuxuu ka cabsanaa wax waay inuu khaldamo okay fear of being wrong ayadoo ma ka hadlina wax antidote ah cabsida saddexaad oo kale oo aadka dadku badumaa suuqa baysan u gali kirin oo buy and sell labada u taaban karin waxa fear of losing okay fear of losing so ma jeetan marka saddexaan cabsi baan rabaa hadda gada guriga ugu sareeyo ah fear of missing out inaan kaga hadlo labadan kalena haddii aan leen muwaadin raacinaya insha Allah marka waxaan rabaa afarta saddexda cabsi midka ugu koreyo oo midka kalena waxa aad u raali galaya ardada badi isoo wacay soo aan ku jiraayo iga ma ah xumaan walaal qaar wada jecel Ilaah baa uu qalbigayga لكن مرقر حلي عن مناسبة يعني أم حلي عن هذا الكرين أيام بدي أسوي عام أنا ما فهمت هاب كله حرة أما لسكي جو جو عند تاسع يا كنتا مر هدانا ويقرش إن الله اللقفكي لكن فريما أرد ونص جواب أرد ربطين استوى بجلس ونجواب وان الله الله عدوت مرقر وان دوبا إن شاء الله مر كده متى كنت بوحرة ما أنت إن أنا كهلا fear of missing out ومحي fear of missing out magaca kala ku soo aroro waxa loo yaqaan champion the gun champion the gun champion the gun yani wax kala ma aha qofkii inuu qoriga la boodo af Soomaali hadaan si fasirno inuu ku degdego suuqa inuu galo okay ayaa waxa loo yaqaan champion the gun wax kala ma sababo waxa sababo waxa waaye walaalyaal suuqa dad badan oo newbie ah dad badan oo newcomer ah marka asuuqku cusub tahay inaad maanta dhan faraha ku cunaan adoonan buy and sell labadaba dhihin ma joogi kartid taasi marka maxaa sabab waxa sabab wax waa lack of plan qofka inuu haysan wax qorshe ah ayaa sababa lack of plan waxa loo yaqaan ama lack of trading plan qofka inuu haysan wax trading plan ah ama wax ganacsi qorsheed ah inuusan lahayn ayaa sababa inuu suuqan marna buy u sii raacayo marna sell u raacayo inuu bixi suuqa uu ka dhex arko markasta uu sameynayo marka taas ayaa waxay ka dhigan tahay inaad samaysato trading plan marka maxaan ku xallinaynaa waxaan ku xallinaynaa waxa waa antidote-ka inuu qofka yeesho a solid trading plan solid trading plan uu leeyahay uu dhahayo 100% بقول trade plan كيغان ايان sticking كو اهانا يا ايان راعا يا مركا solid trade plan ايا وحي اوتاهاي داودا ان وقفك تك تك سوق كعير سنعي اوكي ان تاس ايا وحي داو اوتاهاي ولا ليال fear of missing out عبسيدا انو فرصت قد افت تك تك قلو قلع chasing the tail مغا عين بدون باكو سوء ارولا chasing the tail يعني عيسا شادا سوق سينتي سينال عيسا تو taas noo waxyaabaha keena lack of plan markasta idin sheegay hadaan qorshe lahayn suuqa baa ciirsan suuqa kugu soo laalaaban uu ka tuuri SL ku kaga dhici hadana wada xanaaqli waxyaabaha sababo cabsida
waxyaabaha sababo akoonku inuu qofkii yacni uu xanaaqo uu angry noqdo. waxyaabaha sababa waxa waaye alaamstacaan in qofkii uu noqdo qof ciirsanayo maanta dhan suuqa iska dawareegayo, aakhirna ay noqonayso wax argoosi inuu dhaqaaqo akoonku halkaa blow ku sameeyo ama ugubo. Marka lack of trading plan waa kow. Midda labaad oo aan ka hadlan waxa waaye inuu sameeyo a solid trading waxa iri solid trade plan, inuu sameeyo trading plan uu ku qeexayo waxyaabaha shuruudda uu rabo inuu suuqa ugu qaato. Very good. Maxaa marka fear of being wrong maxaa ku xalin karnaa iyadana oo ka mid a cabsida fear of being wrong. Qofku mar kasta waa idii sheegay, haddii aad fahanto suuqan bataatanba, labada waxyaabood ugu muhiimsan qofku inuu fahmo the two options, the two categories uu la rabo inuu fahmo haddaa rabto suuqa inaad horumar ka samayso. Walaal, categoriska loo baahan yahay waxaa ka mid ah inaad fahanto probability-ga suuqan, oo yacni aad fahamsan tahay probability-ga iyo waxyaabahan la dhaho multi time frame analysis-ka qofku inuu fahamsan yahay. Okay, ana waxba idin ka hargumaayo. Labada wax hadduu qofka fahmo, wuxuu noqonaa absolutely qof giant ah, qof fahamsan yacni focus noqda, diiradiisuna humaag yacni fog ay tusayso, aan ahayn dadkan meelaha dhadho wax ka eegaya. Multi time frame-ka iyo probability markaa fahanto, ma imaan doonto inaad ka cabsato inaad khaldanto, kama biqi doontid khalad. Probability-na mar haddaad ku xisaabtamayso addayso horitreedkan haddii aad qaato 80%, 75% percentageda aad ku xisaabtamayso in faa'iido lacagta yacni fursada aad ka helayso. Mar walbo aad ka saarayso probability-ga waxa waa mar walbo aad diiradaada ka saarayso waxyaabaha 100% ee Soomaalidana qaar caqliyada ku haystaan ayaa waxa la probability ayaa loo yaqaanaa. Haddaad ka saarto waxyaabaha probability-ga 100% caqliyadeena ka guuxiso, ma imaanayso cabsida ah inaad khaldanto, waayo markasta khaladka waa usoo mataqaanaa tafaxeedanaysaa inaad khaldanto. Absolute waa khaldamayna, taas ayaa keenta in halkaas u kimaado. Okay, fear of losing labada ugu koreyso waan kasoo hadlaynaa ayay la socotaa. Haddii labada aad soo fahanto, fear of being wrong aad saxdo, fear of missing outna aad saxdo, fear of losing kuma saameyn doonto, waayo mar haddii probability-gii aad fahanto, taasna ma imaanayso inaad khasaarto. Okay, fear of losing waxaan ku xalinayno oo aad iyo aad u muhiimsan waxa walaalayaal, risk management-iga, inaad risk management-igaaga oo balaankaaga adoo raacaya aad qorsheysatay inaad raacdo. Haddaad aado akoon 100 kunaan haystaa, 6 lot baa ku gala maalin kasta tradeka, ama 6 to 7 to 5 lots ma dhaafayo haddii aad ku galayso tradekaaga. Yacni taas waxay u dhigan tahay cabsi ma imaanayso, you know wax aad khasaarayso, SL-kaagana aad isticmaalayso, ma imaanayso loose badan inaad ka baqdo. Badanaa fear of losing wuxuu kikin soo noqdaa oo qofka uu usoo weeraraa oo cabsidan badan aad isku arkayso, dhididka indhahana taagayso, maanta dhan akoonka afiirinayso, maanta dhan shaashadii dul taagan tahay, wixii imaanaya waxa adoo huge risk qaatay, riski badan qaatay ayay taa ku imaan. Laakiin haddii go'aankaaga planka ah khasaaradana aad xakameynayso, fear of losing suuqan ma ka baqi doonto, suuqa daaqada ka baxaysa, fear of losing ma imaanayso. That means riskiga markasto xakameynayso, aad risk takerska aad noqoto oona khasaaradaada sida saxda u xakameynayso, ma jirayso dhibaatooyinka qaar. Marka hob inay aad iyo aad i anfici doonaan casharkan qofki qoranaha qoro, waxaan dhahay FOMO ayaa ardada kasoo cabteen, waxay dhihin ustaad suuqu waan fiirinaynaa, waa taxliinaynaa, laakiin waan gelaynaa suuqu nagu laalaabanaya. Haddaba iyadoo itusi itaabsiya ayaan tusayaa lacagtan oo isla taxliilinayna, weli waxa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad ka faa'iidaysan doonto xataa habkan u taxliilinayo si idinkugu noqoto cashar aad muhiim u ah. Wax ma jiraan oo magic halkan, xaqiiqdii
وواحد ما أجيك ما تشيلان والله سيدا أنو فيري سيمبل أنو استعمال السلطان هداد فهنتا واللي بانسها مركز دون القصوع العليا واحد ما أجيك ما تشيلان واحد عندك يترا أن فير فيري ما تشيلان واحد وبسيت يكرا أن فيرنا يعني أن فيرنا ما تشيلان وحوايش هشتا إيه إنده هيك إيو علمي عقلي إيه كتيرا إيو سايكولوجي عقلي عن لسي هبقى أنو فيرنا إيه ريسك مانجمنت تيجي ذاتس إت ما تشوف تريك واقع أنا أما إسألك خدع أما تي في هي أو وحرج جينا يوم أيها الجرع أنا أنا سوق مركز دوحة كرس جينا وحوا anything can happen برنامج كي يسداس وشقينا يعني من عدد إذا هو حول بين يدعي كرام هدا هو حول بدعي كرام ما تدق تجاي هدا هو حول بدعي كرام خلاص دينا قلك بخايو يعني خلاص بواب الجرابة وحول بواتي دعاية خلاص واجب هذا واحد أول بدعي كلام لوس واجرا واحد واحد صدر نمسك ما تشتت عفسه مش مطال فير ضمن هم كأي دي مركب فير واحد واي واحد مركب فهن سنين عفسه هو أبورتا لكن هذي فهنتو عفسه مجلس ما هو إنه فهنو بروبابيليستيك ما يصير إنه يلا كلية سوقا واحد أول بدعي كلام وأنا فهنتو سوقا واحد أول بدعي كلام واحد واي أنا خسارة ده حكمش وبلاي توف أوكي لعكتن أيار واي أنا نسلف فيه إنه أنا تحليل أنت ما hadda sida halkan maxaa la dhahay multi time frame analysis waa inaan aadno time frame kuwan anigu basically haddii asbuucii aan tahliilna asbuuclaha kasoo bilaaba tusaale asbuuc ayaan kasoo bilaabay lacagtan marka mustafa lacagtan horto hadda basically asbuucii wixii kaga jira range sabto range ka 10 kaga hadlayaa tusaalayaal iyo kula correction correctionada range nada waxaan kaga soo hadalnay cashar dhanban kaga soo hadda lacagtan waa ujeedeen si qurux badan ayaa lacagtan hadda u sumaysan tahay aniga 180 wixii ku jirta ayaan aniga hadda ii sheegaya basically ilaa ay halka lacagta waa lacag iskaga jirta ranging so dhaqaaqeedana ujeedna weekly-ga meeshu ka imaaday habkaas aan u fiiriyaa lacagaha haddii intaas aan soo fahmo kor iigeekan hadda intaas soo fahmo waxaan jeclahay hadda inta soo fahmo waxaan jeclahay kaga tirtir hotel 16 inta soo sudubo sa inay jeclahay raaxa yani xilli aan iskaga jiri jawi 10 ka inay soo dubaya mouse kima haysto mouse baan u bartay ee shaashada weynet laptop baan ka dubay marka hadda intaas jihada suuqa ka sameeyso marka one day ga aadaya one day waxaan kaga baahana wax kale maaha guys waxaan ka fiirinayaa structure-ka qaab dhismeedka oo markaa ku jiro batk iyo zoniska okay marka wax kasta filo suuqa marka ku dhacayo waxyaabahan structure-ada sameynayaan lacagtan hadda aniga ahaanteeda marka fiiriyo daily-ga xataa wuxuu ii sheegaa lugta in halka ka imaantay saa u joogin impulsive so waa inaad tiktooni aad qabtaa marka waxaan fiirinayaa high-ga daily-ga high-ga ugu dhow major high waa ka minor high ash score waa ka minor hadda minor high kan aan rabaa inaan isticmaalo oo san aan doon because this is the minor high maxaa kale oo rabaa structure inaan fiiriyo structure dan fiirinayo trail lines ka ayaan adeegsanayna maxaa u baahan fiiriyada siman inaan u saarno trail line ama halka kaga qabataya ama percent kaga qabata adiga is up to you sa u saareysho aniga ma waxaan shuruud kaga dhigaa walaal suuqana shuruud iyo jaaj ma wajiraba soo cirifkaas ayaan saaraya sidan okay si uu qurux badan u saaro simo baay ku ceesina simo leh very good simo training card absolute wasa okay soo dhaweyso darabto maxaa kale u baahan tahay markaas aad haysato training card waxa kale u baahan tahay cirifkan inaad qaado okay halkan dooda ka jiro kan taabasho ma noo xisaabsano dad baa halkan ka saaraya oo waxay rabaan inay saarnaan okay no problem no problem laakiin corrective kan meeshu ka bilaabmay waaye inaad saarto sababtoo ah halkan ayaa kaga leh mar walba minor high iyo waa inaad fahato majorka iyo minorka minor major majorka ayaan rabnaa inaan saarno mar walba cirifka kan ugu hooseeyo ayaan dooranayna sidaas u saartay filmku halkaas waxaa sidaa hadda a key structure structure qaab dhismeedsan oo qurux badan baas
هذا ربطه كان كقال no problem كان اسكه وريج هذا ربطه وفوكس كاعة صار عرف كاعة صار كوز و و بطن نده ان ان اد كوش عنها بطن كان هذا مرع بويلنا مركا ساق صوت انا انده يقال لقب سادة absolutely اسمنا فارنا بحال مو بهني بحريتي ما هن تريلينس فانا طبعا و guideline on when هاجي ما هي استراتيجي اهم من استعمال بطن سكايا اد ياد استعمالنا so بطن كان وحا لو يقان و rising wedge هدو بسنا زون سيه سوسيدا هالكن و اد اسعدبا و probability يا increase سينو قنايا so waxaan kala jeedinaynaa batankan 99 inuu halka inoo iimaanaayo waa probability 99 tobanka dhiman maxaa waa tobanka dhiman waxa waa hadii 99 wax 100% halka ma jiraan soo ujeedaan batankan waa batan high value ah oo fiican dadku wada yaqaaniin bangisku wada yaqaan laakiin hadda 99 ayuu play out noqonaa ma aha wax 100% noqonaa marka qofka 100% ku dhaha candhuufada dib u laq ka fiirso akoonka ah gubin boqolkiiba boqol ma jiro boqolkiiba sagaashan batanka halka imaanaya possibility scenario waxa waa boqolkiiba toban inuu defa booda dhaho lacagta si socota baba hadii akoonka markaa gubin hadaba sheekada saas tahay boqolkiiba boqol wax ma jiraan marka maxaa u baahanahay akhlaaqa u baahanahay sukun wax aad isku boorgaraamin caqligiina gelina boqolkiiba boqol halka hadda uu imaanayo wax boqolkiiba boqol ah jiro adduunkan dadka dhan taajirin ahaan lahayn ababa marka that means maskaxdiina hawo ogolaan in la programiyo programada qaarna absolute marka hadda zone kwan waa haysanaa haygan waa haysataa daad ka qaadiso oo korka dhiganayso no problem weli structureka waay sometimes waxaa dhacda oo anuu nadaftu kulacayn ila intii halkan equal haygan inta kan la jabiyo trail line-ka la sii jabiyo batankana uu play aad noqonayo weliba batanada hadda eemahan ee lacagtii samaynayso trail link HBNS halka markii gaadhana gudaha trail link lagu soo laabto lacagta ay play aad noqonayso play lacagta iska soo daan waa waxyaabaha dhaca no problem marka absolutely indhaha ku hayna labadaba sidee sameeyneysa insha Allah marka hadda plan kaaga batanka ayaa aanu trail gareen strategy plan bilaynaa shuruuc bilaynaa marka fear of missing out marka hadaan u laabano 4 hour kan geeyaa four hour ku xil ka fiirnaa simple patterns-ka maadaama aynu haysano waxaan habayso halkan iyo halkana laga wadaa hoostan waa ka wadi ka dhaa ayadana because hadda saas uu ka noqdo fool xumo waa markasta isku day balaca inaad ruuxsato okay four hour ku maxaa u baahanahay hadda meeshan key levels-ka aynu rabno waa la joogaa koow waa la joogaa key levels-ka rabno waxa kamida meeshan hadda lacag taagan tahay meeshan oo kale ayadana wakiil filiska rabno iyo meeshan oo hadda marka maxaa rabnaa koo key level kan labo 10 ayaan kaga soo hadlay labadaas ayaa hadda lacag meeshii taagan tahay labada ayaan u baahanahay absolute marka meelaha maraysana 10 kwaataan kaga yiri meelaha marka maraysana waa saddex meelood bay firin koo labo iyo saddex sababto sometimes waxa dhacda lacagti inaysan ba halkii koo halkan inay gaarin halkan inay gaarin iska soo socota oo tan 10 life in tusay oo interiorada meelahan ay ka heleyno interiorada ee host and break out kan halkan la jibiyo in ka heleyno inaan ka faa'iideysano okay 10 bank kaga soo hadlay YouTube dib ugu laabta marka hadda 4 hour ka soo dhaweyso fiiri wax button ma jiraan because buttonadu ayaga isku dhex jiri kara okay wax button ma jiraa intaan soo dhaweeyo okay karaa lahada war laptopka muddo laptop wax kama taxliilin shaashada amaha ku wareeraba okay adjustment ku sameyn karta no problem hadduu halka ka fog yahay soo dhaweyso zoomkaaga keenso ha qasbin trailinka halkana dhihin saan hadhin no just let it be ayadaa u soconaysa adi hadda wax use kaga ka tirsaman dhaqaaqa iyo corrective hadda wax corrective ma jirna 4 hour ka waxaan u jeednaa impulsive ka bilaabmay halkan oo dhaqaaqay so meshi zone ka aha ayuu joogaa halkan wuu joogaa absolutely halkan meshan adme halkan wuu joogaa marka maxaan u baahanahay walaalayaan waxaan u baahanahay in wax inoo sheego structure adoo
تقول لك هات اساسي وانا انا مش عارف فو هاور بس فكرت واحد ما جيده وحاول جيده فو هاور تيست او كان دلوين او صور دعي ان جيده وانا ميل في عن ابسولوتلي ميل في اوكي وان هاور كان جي وان هاور كا ابسولوتلي وواحد كلا ما جيده وان هاور ما جيده فيري مركا بلان لهداي اذا يو سي bigger picture ka u jeedana sawirka weynana aad u jeedto weekly ayaan wax ka ugaarsanayna fahma waxana ma ka qarsan karaan waxaan maxaa waayo u jeeda okay ma ka qarsan karaan waxaan ka ma qarsan karaan marka one hour wax u jeedna this little bit corrective ayaa ku jiro okay corrective ayaa ku jiro so meshil revenue u taagan yahay so halta waa marka plan kaaga ma jirayo ma ku jiro jeerkan ku jirtaa ay weydiiyo ma ku jiro mana galay ilaa iyo muddo ma galay ilaa iyo pre absolute in istiyaar saar marka plankayga maxay tahay plankayga meesha uu taagan yahay waa qorshe uu jira meesha na qorshahaygu uu jira marka maxaa u baahanahay inuu permission isiyo permission kana hadda inta saaya saadaalinta inaad diyaarsato forecast okay forecasting kuma hawa marka hadda waxaan waa corrective so corrective noo aan qana caadadiisa inuu evolve isku sameeyo inuu asaga leftirkiisa uu sameeyo waxa aan noo fadhina inuu sameeyo corrective kan then uu scan to so marka aragno clear structure oo sameysmay ama clear impulsive oo sameysmay then waxa kaga faa'iideysan karna hadal aad intee saan soo dhahdo ee hadana flag saas ay noqoto oo aan u jeedno in garbahan sameyn cadeymo badan aynu hayno weyn kaga faa'iideysan karna interior-dan lacagaha inoo dhaqaaqa okay absolute giant waa interior-da fiira gaar inuu yeelanayo halku sameynayo ayaa la rabaa plankaagana kaga sii diyaarso okay muxuu kaloo sameyn karaa wuxuu kaloo sameyn karaa adeesan wax halkan aad u jeedin hadda hadduu low kala sameeyo second low kala second high equal high sameeyo ayda laftirkeeda inaan ka fiirsano oo lacagta aynu kaga faa'iideysano okay maxaa kale u sameynaa plan isku waa sida maxaa kale u sameynaa looga inaad dhahdo ilaa uu looga lacagta filfilna wata loogan waa inay ijiido ee flagga ugu horeeya loogan hostis ayaan ka faa'iideysanay absolutely waxyaabaha iskuli planka ayaan ku dareynaa gadagal laakiin ma jirto intaynu soo qaadano buy sell maxaa hadda ku sell gareeya lacagta ishi maxaa u jeeda wax u jeeda male flag ma arko dhaqaaq fiican uma jeedo batan uma jeedo maxaa ku gala iska gala yani meel iska taagan iska gala ma u galnaa anaga lacag eego ee waxaan wax lacag ku galnaa shuruud iyo shuruuc ayaan ku qaadanaa iyo permission inuu amar inuu si suuq gaso raac waan soconaya ama raac waa iswareejinaya inuu asaga inuu marka hadda maxaan u baahanaa hadduu halka dhaqaaq ku tagana absolutely inuu gudihii inoogu soo laabto flag ugu horeeyo absolutely waa giant flag fiican ayuu noqonaya sale stop kana dhigano boom lacagta se inuu ahaato lacag qurux badan plan iskaas marka ay hayso oo plan gareysid ayaa adeer macaan fear of missing out ka dhamaatay dib dambe ma jirayso relaxa ku jiraysa lacagtan eeg waxaan ku sheegay fear of missing out lacagta hoosta markay maraysay hoostaas ayaan ka hadlayaa markay maraysay lacagta ayaa anagu saadaalinayna korka aadaysa ma jirin wax degdega ma jirin wax qasaba ilaa hadda meesha usii socotaa marka ma jirayso inaynu iska soo qaadano maanta dhan waa lasoo wada maray taa idinkuma eedeynayo walaa anoo xusuustaa lacagta hataa meesha aysan gaarin inaan halkan marka arka kandala sel bilom inaan iska galo sel haddana tan ugu daran waxaa cadeen ma waayis cadeemaha samaysansa cadeema maa kutusa caqligaagu siduu programsaya waa cajiib cadeemaha samaysanaysa cadeemo waa samaysanaysaa oo lacagta aad iskaga soo gasho sel adhowdana aragta lacagta esel kaaga dhacday oo sii socota haddana sel kaa dartay haddana esel marka areadan oo dhan hadday lacag ku suganta waxaa loo yaqaanaa fomo zone magacaasa waa loo bixiyaba aaga fomo zone aaga degdega aaga dadka fursadaha inay ka calaliso umooda ku degdegaan aagaasaaba lacagta ugu badan ku baxdaa oo dad badan oo newbi ah oo suuqan ku cusub oo nofis ah ay ku khasaariyaan akoomadooda iyo lacagahooda ku guwaan halka kuwa samarka kaashada halka kuwa caqliga u saaxiibka ah halka kuwa fahansan qashka aysan koobkooda mataqaanaa qaxwaha u ag yaalo sugayaa aysan deg deg jirin mise orod jirin absolute
taas ayaana keenis marka maxaayna dhahay forecastingka ayaa ka hortagayo tiradyadan malayacniga la qaadanayo tiradyadan degdega lagu galayo haddaa mar caqligaaga forecastingka u samayso oo blank u samayso oo strategy blanka raaciso ma jiraayo degdeg walaal qaali jawaabtaasna hob inay kugu filan tahay marka waaka midda kale oo cabsida fear of losing laftirkeeda backtestingka ayaa u fiican haddii mar strategigaaga aad backtesting ku samaynayso ku kalsoon tahay ma jirayso inaad ka cabsato inaad saarto probabilitygna inaad fahanto ayaa aad iyo aad muhiim u ah marka walaalayaal insha allah marka qorshaha forecastingka iyo planka ayaa wuxuu kaa jibinaya burjiga iyo cabsida degdega aad suuqa ku gelay maxaa ka cabsanaya ina fursad ku dhaafto wax kale ma jir degdeg maxaa u ima ina fursad anan waxaan kuu sheegay fursad ma jirto ma dhaafto qofna maxaa dhaafaya suuq baa ujeedaa waaka markasta suuqu dhaqaaq soom sameeyo wuu nasanay ma jirto suuq iska soo dhaqaaqaya bilaanasiin fiiri tusaale yar halkana kaasina geysta fiiri lacagtan way soo dhacday laba fursadood ba halkaa ku jira lacagtan fiiri maxay samaysa nasiino nasiinada galde mucarar ma jiro fiiri waaka si qurux badan usoo daata nasiino ayaa halkan maxay samaysay nasiino ayaa halkan maxay samaysay ma jirayso lacag iska soo dacararays marka meelaha markay taagan tahay dadku waxyaabahaasi sugaan barmishanadanay sugayaan degdeg ma jiro amarkaasay sugayaan waa sii soconayaan raac marka waa sii soconayaan raac haddaysan jirin degdeg ma jiro soo lacagta marka sidaas aynu ka sugayna hadda walaalayaan inaynu sugno ayaa danta inoogu jidhaa sida hadda inay sheega blanka waa lacag fursad fiican leh lacagtan waxaa loo yaqaanaa haddaan dailigeeda intuso waxaa loo yaqaanaa lacag fiican waa xaagde ilaa 900 play o inay inoo samayn doonto ilaa halka inay inoo imaanayso lacagtan kadib waxay doontaa samayso ilaa halka inay inoo imaato waynu arkayna halkan walaalayaal lowga inay soo taabato insha allah ayaan ka rajeynana kadib sia doontaa samayso dee rabto taabasha saddexaad koraha u laabato ayadoo sixinaysa kadib dee rabto laakiin absolutely lacagtaas saasa u fiirinaya marka hadda miyaa cabsi jirtaa miyaa ku degdegay ma jirto bicaseo plan ayaan sameeyey plankaas ayaan accordingly u raacaya haddii la ii sameyn waaye awil stay out franka ayaa ka taaganahay haddii la ii sameeyana waa ka qayb qaadanaya anticipationka ayaa soo qasina fursadda anigu suuq isyaa ayaan kaga faa'idaystaa ee fursad anigu hawa aan sameeyey ma raacayo fursadda suuqa ii sheegayo amarku suuqa isyaa ayaan raacaya tixgelinaya caqliyaadka waxaan ku dhex jiraa professional tradeska fursadaha iyo signalada ay noo reebayaan footprintska ay reebayaan aynu raacaynaa batanada iyo hakadka qiimuhu sameynayo aynu fiirinaynaa price actionka harakaadka qiimuhu sameyna aynu raacayna waaba intaaba tradingka lagu sheegay dadkaas waaye waynu israacsannahay isku habfikir baynu nahay haddaa laakiin ayaga kaga soo jeedo oo degdegaysid oo iska dhex wareegsan tahay meeshan oo khiyaali aamisan tahay iyo 100% halka ah dee ku dhex dhumaysa biyo kaa badan oo ku hafiyaan sidaas ayaan sheegay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu cashirkan cashirkiisa kale intaynu ku kulmayna asalaamu calaykum walaalayaal.